saaxiibkii xorta calool xanuunaa jiray waa xanuunsaday ilaahay caafi abaha ha xalay xataa si dhib badan uu ku joogay waa xanuunsanaay xanuunaan ku ogaaya marka insha allah waa noo imaana haddii ilaahay marka adaa caawa abaha iyo shooli isku ah ha abaha iyo shooli ba anaa isku ah caawa insha allah waa tahay aan markaanaanu yeerno xamar jajab halow radio muqdisho halow degmada xamar jajab halow radio muqdisho soo dhawaada labada lambar ee lambar toban iyo lambar kow iyo toban
ايا halkan noo yaala si aan u ogaano degmada su'aalaha bilaabaysa lambar qabsada degmada xamar jab waxay nasiibkeeda ku taaban taabin doontaa ba qabsan doontaa lambarka 11 lambarka 11aad lambarka 10aad ayaa soo haray oo garbahaari u soo haray waxaan su'aalaha noo bilaabaya garbahaari lambarka buuxa ee 10 ayay dabcan ku xusan tahay degmada su'aasha bilaabaysa soo dhawaada su'aali ayaa noo bilaabanaya insha Allah waa taa garbahaari aan marka la hubiyo inay khadka ku jiraa halo garbahaari garbahaari halo halo radio muqdisho halo garbahaari halo radio muqdisho garbahaari halo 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 radio muqdisho su'aasha ugu horeysa caawa adinka ayaa lagu lay ku bilaabaya sidaas darteedna waxaan rajaynaynaa inaad dhageysato furtaan insha Allah su'aasha ugu horeysa waxa iska leh tartamayaasha degmada garbahaari waxayna u dhacaysaa sidan garbahaari sheeg magaca saaxiibigii isagoo aan hal mar alle u soo jeedin nabiga naxariisi iyo nabadgelyo korkiisa haata uu yiri jannada ayuu gelayaa mar labaad aan ku celiyo garbahaari sheeg magaca saxaabigii isaga oo aan hal mar sujuudin nabiga naxariisi iyo nabadgelyo korkiisa haate uu ku yiri jannada ayuu gelayaa marka ugu dambeysa garbahaari sheeg magaca saxaabigii isagoo aan hal mar alle usoo jeedin nabiga naxariisi iyo nabadgelyo korkiisa haate uu ku yiri jannada ayuu gelayaa waan filayaa su-aashaasi inaad garteen garbahaari oo aad ka jawaabi doontaan halo garbahaari u raali muqdisho jawaabta nagoo ah tartamayaasha degmada garbahaari ee xarunta gobolka gedo ilaahay idinkiisa haddaan jawaabtaasi isku dayno waxay noqonaysaa camar bin saabit bin qaysh sax iyo qalad gudiyo su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada garbahaari ee gobolka gedo oo su-aal diiniya ah jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah waana camar saxaabigaas waxa uu ahaa allah ka raali noqdee camar binu thaabit bin qays maasha allah laba dhibcood heer garbahaari labadan dhibcood oo hadda aan soo bilaawoy bilaawga eh af bilaawa la dhahaa af bilaaw waxaad ka qaadanaysiin labadan dhibcood oo waaweyn qabriga baabisiyaadan nii soo dhigi qabriga kasoo qaata su-aashan waa su-aasha labaad waana su-aasha koowaad ee su-aalaha dhinaca tartamayaasha degmada xamar jajab dhagina fura sheeg magaca saxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku magacaabi jiray naanaysta alfayaad mar labaad aan ku celiyo xamar jajab sheeg magaca saxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku magacaabi jiray naanaysta alfayaad marka ugu dambeysa xamar jajab sheeg magaca saxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku magacaabi jiray naanaysta alfayaad waan filayaa su-aashaas inaad garateen xamar jajab oo aad ka jawaabi doontaan
الو حمار تشب. الو راديو مقدشة. حمار تشب الو. الو راديو مقدشة. الو الو راديو مقدشة. الو راديو مقدشة. حمار تشب جوابته. جوابته حين قم دونتا طلحة بن عبيد الله بن عثمان بن عمرو بن كعب. صحيح غلط غدير. سؤالها لويدية ترتمياشة دقمدا حمر ججب سؤالها هاي كبحيين وامد صحة سحابي قاسين وحوها دلحان بن عبيد الله ما شاء الله ما شاء الله غير حمر ججب والله بدي نبعوضه أقوه ريسان إذن كان أفبلاوغ إذن إهدان واهنشان سلديق بوليسك راح مصدر كدون تلاوذ اللي بعد وهذاك سؤالاً وسؤالاً سيد حاجة سؤالها جودة تفتح وانا سؤالها لبعض سؤالها لنا عادة طمياشة دق مدى قرب هاري قرب هاري لينا فرع كالشيوم هيدروكسيد وعلى الله استعمالها إن لغو فسقو ميلان كهيدروكلوريد أسيد هذا بحي سابي عفك هيدروكلوريد أسيد اللو بهاي هي سلو فسقو 0.5 مول أو أدكي كالشيوم هيدروكسيد لماذا نقول عليه قلب هري كالشيوم هيدروكسيد وعلى استعماله إن لغو فسقو ميلان كهيدروكلوريد أسيد هذا بحي سابي عفك هيدروكلوريد أسيد اللو بهاي هي سلو فسقو 0.5 مول أو أدكي كالشيوم هيدروكسيد مركة أودا بيسا قلب هري كالشيوم هيدروكسيد وعلى استعماله إن لغو فسقو ميلان كهيدروكلوريد أسيد هذا بحي سابي عفك هيدروكلوريد أسيد اللو بهاي هي سلو فسقو 0.5 مول أو أدكي كالشيوم هيدروكسيد وفيلي يا قلب هري إنا سؤال شاسي قراتين أو أدكي جوابي دونتان الو قرب هاري قرب هاري الو الو راديو مقدشو جوابتا انو اه ترتب ياشا دقمد قرب هاري حرمتو قبل كالقلو سواشا سيدوابتا لعدين اسكود دينو وحينو قنيسا صدون ايه الليح لبيع شان قرام صحيح يا غالد قدية وهذا سؤال شال ويديه ترتمي ياش الدقمة ذا قرب هاري قبل كي قدوا سؤال شو دي اللباد عد برامج كا جودهان ناس سؤال شو سدحات ونداعيسي كالشيوم هيدرو أكسيد وحلو استعماله إن لقوف الصقه ميلن كا هيدروكلوريك أسيد حساب عفك هيدروكلوريك أسيد اللب هاي هي سير لقوف الصقه إبر ديفيشن مول أو أتك كالشيوم هيدرو أكسيد جواب تايك بحين سؤال شاس وامت صحة وأصدق يليح ديفيشن قرام لما نبعود خير قرب هاري ما شاء الله وحكي قادلين شين هوتيل هني إن شاء الله لما نبعود هوتيل هني كسوق هذا
واتاي سؤاشن وسؤاش افراد سؤال جودة ترتك وانا سؤاش الله بعد سؤالها لنا على ترتمياش ازدك بدا حامر تشم حامر تشم لدينا فرع صوصار عفكا نطاريام هيدرو اكسيد لو بهاي هاي سي لو صوصارو سداد جرام او مغنيشيام هيدرو اكسيد اه مركا اي لفل قلان مغنيشيام كولوريد ايو نطاريام هيدرو اكسيد لبعد انكو عليا حامر تشم صوصار عفكا نطاريام هيدرو اكسيد يلو بهاي هاي سي لو صوصارو سداد جرام او مغنيشيام هيدرو اكسيد اه مركا اي لفل قلان مغنيشيام كولوريد ايو نطاريام هيدرو اكسيد marka ugu dambeysa xamar jajab soo saaro cufka natarium hydroxide ee loo baahan yahay si loo soo saaro 8 gram oo magnesium hydroxide ah marka ay la falgalaan magnesium chloride iyo natarium hydroxide waan filayaa xamar jajab ina su'aashaasi garateen oo aad ka jawaabi doontaan مرتان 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 هذين اسكو دينا سؤاشا تي جوابتي وحي نقول ايسا لحي لاتنكي بشي ماج كون سيديت بغل سيديت نيشانتي سواتا يقدر يرو دحتال ايان قادرين وشركة دي صدحات ادي قنوبة علمان ادارو صدي سيوسية بان قردها شركة دا اسملي وادي قن اي اسكاكا شران بان قردها اي بي اس waxay runtii leeyihiin masiir aad u badan waxay ku soo aadeen xilli adeega ay soo kordhinayaan oo casri ama baahi loo qabo dalkuna uu ku jiro transformation hay-adaha regulatoriska ee bangiga dhexe iyo NCA ay marayaan xilli ay wax badan la qaban karaan ganacsatada maalgashatada iyo noocana sidaad ogtihiin bangiga dhexe wuxuu dhawaan hirgeliyey isku furka ama isku xidhka bangiyada dalka oo dhan sidii uu cabdirasaaq iyo mas-uuliyiinta uga horreysaba sheegeen haddana wuxuu gacanta ku hayaa adeegyo kale oo badan oo dhammaantood garab istaagaya ama taabo gelinaya adeega EBS-a iyo kuwa la midka ah inay najaxaan waxaa ugu horreeya Somali Payment Switch oo isku xiro u noqon doona dhammaan merchantiska dhulka wax looga iibsado adeegyo EBS ay ka midka tahay iyo ATM-yada kala duwan dhammaan wax kala iibsiga mobile walletska isku xiraya haddii la yiraahdo waxaan adeega iyadana sanadkan cusub launch garayn doonaa ama bangiga dhexe uu hirgelin doonaa waxaan loo yaqaan national QR code oo ah fure ama muftax qaran oo dhammaan qulqulka lacagaha isku xidha iyo kala iibsiga kaasina waa tallaabo kale oo dhowaan uu bangigu hirgelin doono taas waxay markhaati aad u tahay in uu dalkeenu ku jiro transformation waliba bahda financial sector aan idhaahno in loo guurayo innovation waa hagaag daawadayaal iyo dhegaystayaal su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada garbahaare jawaabteeda hayaan marka aanu xaqiijinaynay sida ay ugu dhawaaqeen ama ay u sheegeen tartamayaasha garbahaare si aan u hubinno hayaan markaasi waqti yar u qaadanay markaas su-aashaas aan dib ugu laabto inkastoo ay dheer tahay Faransiisku waa mid ka mid a dowladaha gumaysay dhulka Soomaalida gaar ahaana dhinaca xeebta Jabuuti Faransiisku
ayaa adeegsaday isku day kasta oo lagu qabsanayo dhulka dadka Soomaaliyeed waxa uuna wada hadal la galay odayaasha Soomaaliyeed ee qabaailka hoggaaminayay madaxdu ahaa isaga oo markaas u muujinayay inuu danaha dadkooda ka shaqeynayo waxa uuna markaas ballan qaaday inuu amniga dhulkooda sugayo inta iyo inuu ilaalinayo hantidooda heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa heshiiskii lala galay qabaailka Ciise hoggaanka qabaailkan ayaa ogolaaday in dhulkooda la hoos geeyo Faransiiska halka dawladdi Faransiiskuna ballan qaaday in ay fududeynayso isku socodka ganacsiga xeebaha Soomaaliya haddaba waxaa sheegtay bishii maalintii iyo sanadkii uu dhacay heshiiskaas ay wada galeen dawladda Faransiiska iyo odayaasha dhaqanka beelaha Ciise jawaabta saxda ah waa 26kii bishii Maarso 1885 waa sida ay garbaari uga jawaabtay
ريمان ترونسفير waa xawaalad caalami ah oo ka shaqeysa in ka badan 165 wadan oo caalamka waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqeeya agaag dhagaysiyaal daawadayaal isku soo noqod wanaagsan barnaamijku waa tartan ciimeedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxaana caawa ku tartamaya degmooyinka Garbahaari oo xarunta gobolka Gedo iyo Xamar Chechab oo ah oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir aan hubinno markana in labada degmo ay khadka ku jiraan si aanu halkiisa uga sii qudno su'aalaha tartanka halo Garbahaari halo Raadi Muqdisho waa baahsan Xamar Chechab Raadi Muqdisho waa baahsan su'aalaha ayaan halkaas ka sii wadi doonaa hadii Allah wado degmo su'aashan waa su'aasha sharaad ee su'aalaha dhinaca degmada Garbahaari waana su'aasha sagaalad ee su'aalaha guud ee tartanka hadaba Garbahaari dhigina fura أحمد waa mid ka mid ah ardayda jaamacadda umadda Soomaaliyeed waxa uuna dhigtaa kulliyadda beeraha waxa lagu tiriyaa Ahmed mid ka mid ah ardayda ugu firfircoon jaamacadda Ahmed waxa uu nasiib u yeeshay in loo qaado tabar dalka dibadiisa si uu u soo qaato aqoon kororsi ku saabsan dhanka beeraha gaar ahaan beeritaanka bariiska waxa uu safar ku tagay dhamaan inta badan dowladaha soo saara bariiska sida Shiinaha India Bangladesh Indonesia Vietnam Talyaaniga iyo Filipin Thailand iyo Filipin Ahmed ayaa baaris uu ku sameeyay mid ka mid ah beeraha ku muujiyay khariirad waxa uuna soo baaray dhul qaab laydi ah oo uu badkiisu gaarayo 7200 oo mitir laba jibaaran qiyaaska khariirada ayaa ah hal hoos dhigay 400 hadii dhererka sawirka khariiradu yahay 40 cm hadaba raadi dhererka dhabta ah iyo ballaca dhabta ah jawaabta ku sheeg mitir ahaan mar labaad aan ku celiyo Garbahaari Ahmed waa mid ka mid ah ardayda jaamacadda umadda Soomaaliyeed waxa uuna dhigtaa kulliyadda beeraha waxaa lagu tiriyaa Ahmed mid ka mid ah ardayda ugu firfircoon jaamacadda Ahmed waxa uu nasiib u yeeshay in loo qaado tabar dalka dibadiisa ah si uu u soo qaato aqoon kororsi ku saabsan dhanka beeraha gaar ahaan beeritaanka bariiska waxa uuna safar ku tagay dhammaan inta badan dowladaha soo saara bariiska sida Shiinaha Hindiya Bangladesh Indonesia Vietnam Thailand iyo Filipin Ahmed ayaa baaritaan uu ku sameeyay mid ka mid ah beeraha ku muujiyay khariirad waxa uuna soo baaray dhul qaab laydi ah oo ubadkiisu gaarayo 7200 oo mitir laba jibaaran qiyaaska khariirada ayaa ah hal hoos dhigay 400 hadii dhererka sawirka khariiradu yahay 40 cm hadaba raadi dhererka dhabta ah iyo ballaca dhabta ah jawaabtana ku sheeg mitir ahaan marka ugu dambeysa Garbahaari Ahmed waa mid ka mid ah ardayda jaamacadda umadda Soomaaliyeed waxa uuna dhigtaa kulliyadda beeraha waxaa lagu tiriyaa Ahmed mid ka mid ah ardayda ugu firfircoon jaamacadda Ahmed waxa uu nasiib u yeeshay in loo qaado tababar dalka dibadiisa ah si uu u soo qaato aqoon kororsi ku saabsan dhanka beeraha gaar ahaan beerista bariiska waxa uuna safar ku tagay dhammaan inta badan dowladaha soo saara bariiska sida Shiinaha Hindiya Bangladesh Indonesia Vietnam Thailand iyo Filipin Ahmed ayaa baaris ku sameeyay mid ka mid ah beeraha ku muujiyay khariirada waxa uuna soo saaray dhul qaab laydi ah oo ubadkiisu gaarayo 7200 oo mitir laba jibaaran qiyaaska khariirada ayaa ah hal hoos dhigay 400 hadii dhererka sawirka khariiradu yahay 40 cm hadaba raadi dhererka dhabta ah iyo ballaca dhabta ah jawaabtana ku sheeg mitir ahaan waa filaya Garbahaari inaad su'aashaas garateen oo aad ku jawaabi doontaan alo raadi Muqdisho jawaabta annagoo ah u tartamayaasha degmada Xamar Chechab haddaan isku dayno su'aashaasi jawaabteeda waxay noqon doontaa biidhn illaah 180,440 qaab saaya qalad gudida su'aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Chechab jawaabta ay ka bixiyeen sax maahan haddii ay Garbahaari ka faa'iideysanayaan halo Garbahaari halo Raadi Muqdisho jawaabta nagoo ah tartamayaasha degmada Garbahaari xarunta gobolka Gedo su'aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 120 qab sax iyo qalad gudiga su'aasha soo haray martay tartamayaasha degmada Xamar Chechab jawaabta ay ka bixiyeen Garbahaari waa mid sax ah waana 120 qab kedise kedise kaalaya aqoontiina kororsada
karti iyo hubnaanba lagu kala baxayaa laba dhibcood hotel hani meesha u doona laba dhibcood insha allah. waa tahay su-aalihii guud ee tartanka ayaa intaasi kusoo dhammaaday. min 7 su-aalood ayaan weydiinay caawa labada degmo ee tartamaya oo kale ah degmooyinka garbaharey oo xarunta gobolka gedo iyo degmada xamar jajab oo ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir. qadar yaro dhexdaan ayaan qaadan doonaa, kadibna waanu soo noqon doonaa si aanu natiijada caawa halkan uga sheegno. si aad u hubiso haraaga koontadaada bangiga adigoo isticmaalaya simkaarka somlink, goreen waxaad garaacdaa shorti koodka 7970 bangi account number 4 gees. dooro koontadaada bangiga oo dhammaystiran, geli lambar sireedkaaga si aad u aragto haraaga koontadaada bangiga. si aad u hubiso haraaga koontadaada bangiga adigoo isticmaalaya ebs app, ugu horeyn waxaad soo kicisaa application, kadibna ka dooro ada banking service, dooro koontadaada bangiga, taaba check balance, geli lambar sireedkaaga, riix confirm si aad u aragto haraaga koontadaada bangiga.